waxaan dhacay wax qarax oo ag masana inay cirka kacayeen ulka aan kale ka sii waayay sawaxankiisa aad aan u la yaabay isla markii aan saan dheh maagana waxay indheegii qabteen oda waayeela islaantii uu qabay igaar ee dhashay oo yariisa isla markii aan isbitaalka ula cararnayna igaarka nafti way ka baxday isbitaalka daqiiqada ka bacdii haddana hooyadiiyaa nafti ka baxday intaasoo mucjiso la yaaba waxaan oo wanaagsanaa qiyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba muuqaalka la garay cid walba muuqaalka la garay se waxaan allah subxaanah watacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay ilaahay inuu u sahlo ilaahay subxaanah watacaalana awlaadda uu barakeeyay inta awlaadoonkaana ilaahay awlaad baari ha siiyay inta umuuraha lena ilaahay subxaanah watacaala si deg deg a umuurahay leeyihin ilaahay ay ugu sahlo inta awlaad doonkaana ilaahay awlaad baari ha siiyay inta mustaqbal doonkaana mustaqbal wanaagsan eebba ha siiyo dhammaantiinba ilaahay umuurihiina ha sahlo qof walbo muuqaalka leegta ku qabta waxaan allah subxaanah watacaala aan kaga baryaynaa in jannatul firdaws lacala ilaahay uu ku abaalmariyo ilaahay subxaanah watacaalana dembigood iyo dembigoo waalidkooda inuu ilaahay dhaafo xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasada alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro maxaa yeelay xaasidka faa'iido ma laha waa midka adduunka qaribay rabbi subxaanah watacaalana xaasidka ma jecla iska daa xaasinimada qaybta hoosee fariimaha ayuu ka soo hadli doonaa xaasidka leegta lacag maaha ku qaba muuqaalka leegta ee jooji xaasinimada xaasidka waxaan leenahay ilaahay idinkas ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in hoog iyo khasaare ilaahay uu kugu rido deg deg ah waxaan ducada aan ku eegi doonaa qaybaha dambe biidni illahi alkariim hase yeeshee waxaan eegi doonaa qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay degmada howlwadaag ee gobolka banaadir kaasoo geystay khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray dad shacab ah iyadoona weerarkaasi ay sheegteen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa al-shabaab ee ka dagaalama soomaaliya iyo dalal dhaca geeska afrika haddaba waxaan eegi doonaa sheegashada al-shabaab mas-uuliyadda qaraxa ismiidaaminta ee maanta ka dhacay magaalada muqdisho iyo xog faahfaahsan oo xambaarsan qaabka qaraxaasi al-shabaab ay u fuliyeen iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in hay-adda nisa ay qabatay mid ka mid ah ismiidaamiyaashii waa qofkii isqaraciyay qofkii caawinayay oo hadda nisa inuu u xiran yahay maxaaska ka jira goobta qaraxa ismiidaaminta ka dhacay inay ahaayeen goob ay u badan yihiin dhar cadda cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa xogtaasi ayaan faahfaahin doonnaa hadduu allah awoodale uu saamaxo maanta duhuradii waxaa magaalada muqdisho ka dhacay qarax ismiidaamin ah kaas oo fuliyay wiil dhallinyaro ah oo la sheegay inuu isku qarxiyo goob maqaayada oo ka agdhow xarunta madaxtooyada ee magaalada muqdisho waxaana la sheegay goobta qaraxa uu ka dhacay inay ku taalo agaarka siidka degmada howlwadaag ee gobolka banaadir gaar ahaan dhabarka dambe ee xarunta baarlamaanka ama xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee soomaaliya waxaana qaraxa ismiidaaminta la sheegay inuu dhacay abaaladuhurkii waxaana wiilkan dhallinyarada uu soo dhexgalay goobta maqaayadda ah halkaas oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah iyo askar iskugu jirta ciidamada dowladda gaar ahaan kuwa milatariga goobtaasi jogbanti ku leh iyo ciidamo dharcad oo dhowaana ay qoratay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa ila wareede muhiim ayaa xaqiijinaya in qaraxa ismiidaaminta wiilka fuliyey inuu ahaa wiil dhallinyaro ah kaas oo wejigiisa ka hor waa xilligii halkaasi uu imaanayay in wejigiisa ay ka muuqatay cabsi fara badan waxaana la sheegay inuu wehlinayay wiil kale kaasoo hay-adda nisa gacanta ay ku dhigtay kadib qaraxa ismiidaaminta ee ka dhacay agagaarka siidka ee magaalada muqdisho kaasoo ahaa mid ismiidaamin ah ila wareedyo muhiim ayaa xaqiijinaya qaraxa inay ku geeriyoodeen dad shacab ah goobjoogyaal halkaasi ku sugnaa oo u waramay warbaahinta waxay sheegeen in qaraxa ay ku dhimatay hooyo lahayd maqaayadda laisku qarxiyey odagii qabay iyo weliba wiil ay dhaleen oo da'diisa lagu qiyaasay inta u dhexaysa 30 ilaa 40 sano jir kaasoo la sheegay in goobta uu ku geeriyooday arrimaha la yaab kale waxay tahay in wiilkaasi dhintay ay u joogeen ku dhowaad 8 caruur ah waa caruurtaasi hooyadii dhashana hore waxay ugu geeriyootay qarax kaloo ka dhacay agagaarka siidka gaar ahaan mid lagu weeraray xarunta otooto oo ay degan tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee soomaaliya waxaana hadda caruurtaasi la sheegayaa inay yihiin hooyo iyo aabbala'aan iyadoona sidoo kale dad kaloo shacab ah goobtaasi ay ku waxyeeloobeen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka ismiidaaminta ah ee ka dhacay agagaarka siidka degmada howlwadaag ee gobolka banaadir kaasoo lagu dilay dad shacab ah iyo weliba askar iskugu jirta ciidamada dowladda soomaaliya waxaana sidoo kale al-shabaab oo arrintaasi faahfaahiyey goor dhow ayaad qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan laakiin ila wareedyo ku sugnaa goobta qaraxa ka dhacay agagaarka siidka ee magaalada muqdisho ayaa inoo xaqiijiyey in la qabtay qof la socday qofka isqarxiyey wiilkan isqarxiyey ayaa la sheegay in uu la socday wiil kaloo caawinayay kaas oo mar hore saacado ka hor ay wada yimaadeen maqaayadda halkaasina waxaa la sheegay inay maqaayaddaasi ay wada yimaadeen ka hor intuuse isqarxinin qofka ismiidaamiyey waxaana la sheegay waqtigaasi inaysan wadanin wax qaraxa laakiin ay u yimaadeen qiimeyn ay qiimeynayaan maqaayadda iyo weliba agaarka maqaayadda laakiin waxaa la sheegay in hay-adda nisa oo goobtaasi ay ka mid tahay goobaha gaamirooyinka ay ugu xiran tahay in la dabagala
galay kaamirada halkaas ay ku inay lana arkay qof caawinaya qofka isqarxiyay kaas oo la sheegay hadda in hay'adda nisa saacadii dambe ee maanta in gacanta ay ku soo dhigtay kadib markii lagu tagay gurigiisa ku yaal degmada Hoolwada gaar ahaan deegaanka waa xarunta deegaanka ee Siidka ee magaalada Muqdisho inta u dhaxaysa isgooyska Hoolwada iyo taalada Siidka waxaan ila wareediyay muhiim ay xaqiijinayaan in lagu gaari oo ay leedahay hay'adda nisa ay aadeen gurigaasi uu ku noolaa qofkan kadib markii la farmuuqay oo laga arkay kaamirooyinka wax basaasa oo hay'adda nisa ay ku xirtay agaarka wadada Makka al-Mukarrama iyo kuwa Makka al-Mukarrama ee ka baxay aadaa suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ila wareediyada ayaa sidoo kale xaqiijinaya in qofkaasi hadda uu ku xiran yahay xarunta baarista godka Jilcow oo xarun u ah taliska nabadgudda gobolka Banaadir ila wareediyada muhiim ayaa sidoo kale sheegaya in goobta ay ku waxyeeloobeen askar ka tirsan ciidamada dawladda oo isku jira ciidamada maratariga iyo kuwa nabadgudda Soomaaliya waxaana qaraxaan uu ahaa qarax si weyn u saameeyay hal qoys waxaana qoyskan la sheegay inay ka dhinteen hooyo aabo iyo weliba wiil u dhalay kuwaasoo ka xamaalinaya maqaayaddaasi maanta ee isku qurxiyeen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab war bayaan oo rasmi ah oo ka soo baxay dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka ismidaaminta ee ka dhacay agaarka taalada Siidka degmada Hoolwadaag ee gobolka Banaadir waxayna Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi ismidaaminta waxayna hoosta ay ka cariiqeen bayaanka ka soo baxay ama ay ku sheegeen in ay weerareen askar ka tirsan ciidamada dawladda xilli ay ku mashquulsanaayeen baandooriyaha qaadka loo yaqaan waa sida hadalka ay u dhigeen ama ay ku bayaanka ee soo saareen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalalka geeska Afrika Al-Shabaab bayaankooda waxay sidoo kale ay ku xuseen in weerarka ismidaaminta ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa kalena ay ku dhaawaceen waxayna ay sheegeen inay dileen 9 ka mid ah askarta ciidamada dowladda oo ku sugnayd maqaayadaasi 24 kalena ay dhaawaceen waa sida hadalka ay u dhigeen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab Al-Shabaab waxay sheegeen sidoo kale in dhaawaca intaas uu ka badan karo sida ay ku qoreen waa bayaanka ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkan ismidaaminta ee lagu dilay hooyada waa hooyo iyo weliba aabo isqabay iyo wiil ay dhaleen waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay hoosta ay ka cariiqeen inay wadi doonaan weerarada noocan oo kale iyadoona dad badan ay sheegayaan in weerarkaasi uu ahaa weerar khasaare badan uu geystay islamarkaana ay ugu daran yihiin qoyskan lagaga dilay hooyada aabaha iyo wiilka ay dhashay waxaana sidoo kale ila madax banaan ay xaqiijinayaan in weerarka lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo maqaayaddaasi raashin ka cuni jirtay kuwaas oo isugu jira ciidamo ka tirsan kuwa maratariga Soomaaliya oo goob ku dhow maqaayadda Jagbonti ku leh iyo ciidamo dharcada oo ilaaliya eeriyada waxaana ila muhiim ay xaqiijinayaan in 3 ka mid ah ciidamada dharcada ee nabadgudda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA inay ku dhaawacmeen weerarka ismidaaminta ee ka dhacay agaarka taalada Siidka ee magaalada Muqdisho waxaana ila wareedada ay xaqiijinayaan in goobta ay durbadiiba ay soo gaareen ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwaas oo xiray goobta waxaana dabadeed sida ku daawadeen muuqaalka ama idinku soo sheegnay macluumaadka la qabtay mid ka mid ah raggii caawinayay ninka isku qarxiyay agaarka taalada Siidka ee magaalada Muqdisho kuna dilay dadka shacabka iyo weliba askarta kale ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaana weerarkan ismidaaminta uu imaanaya xilli muddooyinkii dambe xaaladda magaalada caasimada ee Muqdisho ahayd mid degan iyadoo aysan jirin weerar ismidaamin ah iyo weliba dalal qorsheysan oo ka dhacaya magaalada caasimada ee Muqdisho waxaana si weyn loo ammaanayay amniga magaalada caasimada ee Muqdisho oo kasoo hagaagayay sidii hore kadib markii hay'adda nabadgudda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay sameysay dhaqdhaqaaq ciidan iyo weliba xoojin xagga ammaanka ah waxaana magaalada Muqdisho laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo dharcada taas oo ay soo kordhisay hay'adda NISA iyo kaamirooyinka wax basaasa waana midda keentay inay yaraadaan weerarada ismidaaminta ee ka dhaca magaalada caasimada ee Muqdisho kaas oo ay fulin jireen dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale dilalkii qorsheysnaa ee Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada caasimada ee Muqdisho wixii arrintan ku soo kordhay weliba xog xasaasi ah oo ku qofka isqarxiyay halka uu ka yimid iyo weliba deegaanka uu ka soo jeedo waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda hadduu allah awood leh uu saamaxo dhammaantiinba ilaahay ha idin cabdi ilaahay umuraha leedina sacalo allahuma laa sahla ila maa jacaltahu sahlan fajcal umurana umuru muslimiina kulla sahla ilaahay dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada ya allah ilaahay dhammaanteen macruurta inoo barakay oo ilaahu inta caruur doonkaana ilaahu caruur baari asii inta mustaqbal doonkaana mustaqbal wanaagsan ilaahu sii inta xanuunsan ilaahu xanuunka ka dulqaado caafimaad ugu bedel ya allah ilaahu waxaan ka maangelinaa cuduraadka adduunka la sheegay coronavirus waxa la midka ayaa allah ilaahu adaan kaa maangelina ilaahu naga xijaab ilaahu adaa maanintaada ku jirnaa ilaahu waxaan kaa maangelinaa kuwa sarta dhibaatada iyo lugooyada nala damacsan wixii sharaa oo dhibaataa oo lugooya oo inoo malagayaan ilaahu ku celi ilaahu dhammaanteenba faraj qarqab ilaahu inoo fur
إلهي ولا ما أنت بدم بجاني دم بجوالك كن إلهه ولاف إلهه ولا ما أنت بجنة الفردوس على إلهه كابرينا إلهه جنة الفردوس على الأعلى إلهه ولا ما أنت من نجي إلهي ولا ما أنت بوحن كابرينا وأنك سألنا وأنك وديسنا يا الله إلهه قرقر كأي كلام هذا أذان إلهه كبرينا إياك نعبد وإياك نستعين إلهه وحن كمان قلنا كوا شرطة دبعتدي الجويد إن الله دمعسمع إشرة أو دبعتاء الجويد أو ينوم لقينا إلهه كأري إلهي يوم قاعدة ونكسر وحن كوا ديسنا قرقر كأي كلام هذا إلهي يوم قاعدة ونكسر كوا ديسنا الله لا إله إلا هو الرحمن والرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الغالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى إله حنكو دي سنة قرقار كاي كلمة هذا إله يوم قاعدة ونكسر أيام ما أنت أقول لنا إله ما أنت أقول لنا إله نعمانسو إله نعمانسو إله لما أنت بنا نعمانسو إله أنت أنت حنوصنا حنوك كقدر قاد أنت إله حبشيدك كجت إله حبشيدك كسر وإله بتبادي وإله عرسك كقدر قاد يا الله إله أدونك إله ربي رحمة ضدك اللي باتيسن إيه حنوصنا حنوك إله كقدر قاد وصلى الله على نبينا محمد وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.